si ay u sii socoto hakadna u gelin hawsha bixinta ee shahaadada ardayda dugsiyada sare ee dalka dhawaan qowaarij taarxanka daran ee shabaab ay weeratay goobtii shahaadadaasi lagu bixinayay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa xafiiskii imtixaanaadka iyo shahaadada ee wasaaradda waxbarashada loo raray dugsigii hore ee Xasan Barsame shahaawsha bixinta ee shahaadada dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed u sii socoto wasiirka waxbarashada Soomaaliya mudane Faarax Abdul Qadir ayaa kormeer ku tagay xaruntan isagoo mid u kormeeray xafiisyada cusub ay ku hulgali doonaan xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wasiir Faarax Abdul Qadir agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada agaasimaha xafiiska shahaadooyinka iyo imtixaanaadka ayaa kuna la qaatay shaqaalaha xafiiskan iyo ku dhiirigeliyay hawsha umada Soomaaliyeed u hayaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya mudane Faarax Abdul Qadir ayaa sheegay in argagixisada aysan u socon wasaaradda waxbarashada balse ujeedka weerarkoodu waa halaynta shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee isguuska soo baxay ku ganacsanayay oo 1200 arday oo dalabkooda u yaalay shahaadooyinkoodii maantaba ay diyaar yihiin habeen iyo maalin aad u soo jeedeen dadka idin beegsanayay waxa ay beegsanayaan shacabka Soomaaliya masaakiinta ay beegsanayaan khidmada iyo serviceka u haysiinay ee beegsanaya waan u sheegaa dadka oo dhan maalintii 200 qof ayaa dalab laga qaadi jiray macnaheedana waxa way 200 kale ayaa shahaadada la siin jiray marka waa 400 qof maanta qarxii waxaa laga joogaa 17 maalmood marka laga reebo 2 maalin oo jumca oo soo dhex gashay laga reebo waa 15 maalmood 15 maalmood maalintiiba 400 oo qof oo service loo qabanayay waa 6,000 oo qof 6,000 oo qof imise jaamacada dhaafeen imise scholarship dhaafeen imise dhoofi lahayd imise dan kala qabsan lahayd kuwa ku raaxaysanaya marka shaqadaas inay joojiyeen waxaanu u sheegaynaa in shaqadii ay socoto wasiir Faarax ayaa sheegay isagoo hadalka sii watay in weerarkaas uusan niyad jabin doonin qawaarijtan ujeedkoodu yahay inay indhaha ka tuuraan ummadda Soomaaliyeed iyagana aysan niyad jabin doonin waxaa tusiseen inaydan marna aqbalaynin in cid kaleeto oo wax magarad ah ay idin meeriso waxa ay tahay saxda inaad qabataan iyo waxa ay tahay inaad iska diidaan haddana u howlgalay in xaruntan si degdeg ah loo bilaabo shaqadeenina waan wadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo waxaan aad iyo aad ugala dadaarmay agaasimaha guud anigana inaan idinka war haynaayo iyo wasiirka dowladda iyo wasiirka ku-xigeenka in wax allaale iyo wixii facilities ah ee xaruntan ay u baahan tahay ama nabadgelyo ah ama gaadiid ah ama taakuleyn dhaqaale ah dhammaan in la idin samayn doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo waxay ku raaxaysanayaan in dad masaakiina oo aan hubaysnayn oo aan dagaal ku jirin oo aan digtoonayn inay dileen ayay ku faraxsan yihiin waa meesha ugu hooseysay ee damiirka qofka uu gaaro ciidankeenna xoogga dalka iyo shacabkeena Soomaaliyeedna hubkay u qaateen inay iska celiyaan waana la iska celinaa in shaa Allah tacaala haddii Ilaahay yiraah aad iyo aad ayaan u rajaynayaa wax allaale iyo wixii idinka dhiman ee meeshan looga baahdana in la dhammaystiro guud ahaana xaaladiina inaan qof qofna uga warhayo si guudna uga warhayo Yunus Duraan Cali warbaahinta qaranka Muqdisho.